يوسف كيس عبد الله يحقيا ورفافنتا حسبقا معارض كايا وعود ايا دولادا جبوتي كويدي اناني اقلين قولي ستاكا سومالي لان واسدو هذا القول ديقيا وحانو كهضي حاريك انترنت واشاكتي دولادا جبوتي اني كانيسا سومالي لان كاسو حكومة سومالي لان اكون الي ليسي ديوغا جوابتي هذا القاسيكا سوياني دولادا جبوتي بان احنتي جبوتي كهضا سي taaso ahayd fiber optic la marinayo ayaa masuul kamida dalka Djibouti oo uu fiber optic waxaanu geeneyna Soomaaliya sida Berbera Boosaaso Muqdisho inaha wasaaradeen xal shalay oo dhan waxaan sugeeyay xukuumadu ka jawaabto wasiirkeen isgaarsiinta ah aad iyo aad baan uga xumahay inuu wasiirku uu dhinac maro arintii taagnay ee ahayd mas'uulka Djibouti ka hadlay wuxuu u dafiray waana markii koowaad ahayn qaranimada Soomaaliland u dafiray wuxuu inaga dhigay inaanu ka mid nahay dalka Soomaaliya Berbera inay ka mid tahay degmada Soomaaliya wasiirku kuma jawaabin shalay anigu waxaan la yaabanahay sirta Djibouti inaga haysa waliba xukuumadeena ka haysa inaga xorbeyno adeynu shacabina shacabiga iyo mucaaradkuba waa xor sira inaga haysa de Djibouti ma jirto laakiin sirtan ay xukuumadda ka hayso waa ay ugu jawaab ilaahay ayaan isweydiinay waa wax maankii gali waayay aad baan ugu hambalyeynay labada xildhibaan ee shalay hadlay ee sida fiican ee qaranimada leh ee sharafta leh ee ugu jawaabay waliba tobku ka hadlay ka jawaabay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay wasiirka hambalyada ku bilaabay iyo waxaan hambalyeynaya dalka aynu jaarka nahay Djibouti waxa ay qabsaday muxuu uga jawaab waayay waaba la dafiray muxuu hambalyeeyay soo tan la dafiray ma aad iyo aad baan uga xumahay waxaan leeyahay Djibouti ha ilaaliso madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal aynu jaarnahay waa tan aynu jaarnahay sidaynu u ixtiraamno inagu sidaynu u ixtiraamno haynu ixtiraamto ha ilaaliso madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland dalkan uu leeyahay ilaaliso maaha markii koowaad 2017kii ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda maxamed cali yuusuf nin la yiraahdaa uu lahaa uu isla Soomaaliland uu meelo kamida magaalooyinkeeda uu ku sheegayay Soomaaliya ama uu dafirayaba qaranimada Soomaaliland waxaan leeyahay ha joojiso Djibouti ha joojiso shacabiga baa dalkan ilaashada shacabiga la yiraahdo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ilaashada cid kasta oo qaranimadeeda meel kaga dhacdayna buugga ku qorta waa maxamed xuseen ibraahim zamniusi fi magaalada hargeysa